Arinda kusabsan baarlamaanka berri la dhaarinayo waa meel la gudbay oo baaxad soo ah oo ay laga maarmaan tahay inaan dib looga dhicin si ay u caddaato in doorashadii si dhab ah loo gudagalay. Berri hadduu ilaahayd maayo waxaa dhismaaya hay-ad dowladeed oo cusub oo doorasho ku timid oo baarlamaankii la yidhaahdaa dhismaysa. Marka dhaartaasi waxa weeye waa baaxad soore la gaaraya weeye oo aan ilaahay ka rajaynayna inay si nabad ah oo guul leh ay ku dhammaato oo halkaa lagu gaaro. Waxay bixinaysaa walwalkii laga qabay in doorashadu ay carqaladoodo. Waxay bixinaysaa walwalkii dadka qaar ay lahaayeen waxa laga qabaa in haybo doorashada doonaya inay ama dib u dhigaan ama khashkhashaadaan ay jiraan. Waxaasoo dhammay meesha ka saaraysaa kulanka iyo dhaarinta berri baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Markii la fiiriyo caqabadaha jira, ma ahan caqabado dabiici ah, caqabado la sameeyey wey oo siyaasiyiinta qaar ay door bideen in ay sameeyaan. Waa laga gudbi karaa caqabadahaas, laakiin dadka lagama gudbi karo. Caqabadaha waxaa looga gudbi karaa dee dhaarta berri ah hadduu Ilaahay idmo, micnaheeda maahan cid dambe ma dhaaran doonto maaha. Dhaarta baarlamaanka shahaadooyinka qaatay intii caawa qaadata ayaa dhaaranaysa munaasabada wey 14-ka Abriil oo lagu wada hiranayay. Marka ciddii kale oo baarlamaan astahesho oo soo gasha ama la doorto ama hadda inta la doortay ay wax ka xaniban yihiin oo lasoo daayo, markooday dhaaran doonaan. Marka dhaarta micnaheeda ma ahan berri keliya ayaa dhaaru jirtaa, micnaheeda maaha. Waxaan aniga isleeyahay markii berri dhaarta ay dhacdo waxaan ognahay inay jiraan xildhibaano aan la dooran weli, boosas aan la buuxinin baan ula jeedaa. Waxaan ogahay kuwo aan shahaadooyinka qaadan oo ama xamar jooga, si siyaasadeed u joogjooga meelaha, ama maqanba oo xamar ka maqan, oo xitaa kuwaas Koonfur Galbeed bay daba joogaan ahayn. Marka kuwa in la dhaariyo oo baarlamaankii lagu soo daro oo baarlamaankii la dhammaystiro, aqalkii sare waa dhammaystiran yahay, aqalkii hoose oo aqalka dadka la yiraahdo, golaha shacabka la yiraahdo, oo golaha shacabka markii si kale loo yiraahdo golaha dadyooga Soomaaliyeed ay tahay, oo haddii si fiican loo sii fasiro meesha qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ku kulansan yihiin ah iyo gobolladaba oo xitaa ay fadhiyaan xildhibaano ka imanaya dowlad go'day oo aynaa waxba isku darsan sidii u burburay dowladdii dhexe ay u burburtay ay ku jiraan weeye. Marka kaa in la dhammaystiro oo 2025-taa la dhammaystiro weeye tallaabada labaad ee ay tahay in la qaado munaasabada dhaarta ah markii berri laga gudbo. Laakiin aan ku xusuusiyo berri waxaa dhammaanaya dispensationkii si dhab ah waxaa u dhammaanayo xataa maxaan kuraa sii hayntii xilalka ama baarlamaankii hore ama xukuumaddii uu dhalay ama dowladdii uu dhalay iyadoo dhan. Qof xafiis jooga iyo iska munaasabado waa iska waji qurxin, laakiin berri waxaa dhalanaysa hadduu Ilaahay idmaayo dowlad cusub baa dhalanaysa oo baarlamaanka markii la dhaariyo baarlamaankaas unbaa nasiin doona madaxweynaha aan dooneyno ay iyagu doortaan. Maxaan ku irahdaa isagaasaa ra-iisul wasaare nasiin doona, isla baarlamaanka gudoomiye baarlamaan nasiin doona, ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirra nasiin doona. Marka berri sidaasay lagama maarmaan u tahay, maalin muhiimana u tahay runtii. Oo sidee u kala sarreysaa loo kala qaadaa baa la yidhi. Arrinta berri joogta dhaar oo la doonayo in waqti yar ka dambana gudoomiye baarlamaan la doorto, xalal kale oo la raadinayo ma jiraan. Maamulka Jubbaland oo mandate-ka u haystay inuu doorashada qabto inuu qabto un weeye, meeshaan 16 xildhibaan oo gobolkaaga ka timi inay soo galaan baarlamaanka weeye, iyadoo la sameynayo wax kasta oo suuragal ah oo ay sidaa ku dhici karto. Marka xalalkii iyo analyse-kii iyo hebel hal la sugay iyo maaragtay xalana soo hadashay iyo kuraasta kala goosta iyo maaragtay waxyaabihii maaragtay yaxyaxa ahaa waa la soo dhaafay. Diblomaasiyiin baan arkaynay dhahaya hebel hal la sii intaasoo kursi, yacni bacdamaa qabiilkiisa uu maaragtay halkaa ka yimid, diblomaasiyiin shisheeya macnaha. Marka taas waa la soo dhaafay, arrintaas way dhammaatay. Xalku waxa weeye in maamulkii mandate-ka u helay, sida maamulada kale oo dhan ay ugu heleen goboladooda, inay ka dhistaan maxaa la yiraahdaa xildhibaano inay ka soo saaraan siday rabaan ha ku soo saareen. Waana si aan wada ognahay sida ay xildhibaanadu ku yimaadeen, si la mid ah inay xildhibaano u soo saaraan 16-ka maxaa la yiraahdaa mudane
ay ka soo qayb galaan doorashada guddoonka ayaa laga maarmaan ah, halkuna halkaas u jira. 73 baan noqon karin, dalkani horey buu u socdaa, cid loo diiday inay baarlamaanka soo gasho oo shahaado heshay ma jirto. Kuraastan kale oo waa la qabtay, fiid baa qabatay la leeyahay, oo maanta way u safreen lalahaabay dhabay u safreen si ay tabashada ay u soo xalliyaan. Yacni fiid shaqadeeda ma aha tabashada. Soomaaliyaba dhibaataa ka dhacday oo waxa weeye wax walba qoladii rabtaa qabanaysa. Dhowr sano oo lasoo dhaafay awoodo alla ku sii aha iska jiray oo qof aan xil lahayn wuxuu rabo uu sameeyo. Maaragtay si siyaabaha ka mid ah ay loogu hoggaansan yahay ilaa markiis. Marka si kastaba ha noqotee, caqabad kuma noqon doonaan baan u malaynayaa, maxaa yeelay ninka ugu waayeelsan unbaa baarlamaanka berri si ishraafahaya oo la maamuusaya dastuurkaana qaba, isagaasaa ayaa maxaa la yiraahdaa guddoomiyaha baarlamaanka in la doorto agaasimaaya. Agaasinkaa intii lagu jiro unbay iman doonaan 70 dhowrka iyo wixii laga sii daayo 4 iyo haddii 4 la sii daayo iyo maxaan ku rahaa mudane allah u naxariistee Jubbaland ahaa oo dhintay beddelkiisii iyo kuwayaasha kale oo siyaasadda u maqanba markooday soo geli doonaan. Marka ma umalayna inay caqabad noqon doon bulshada rayidka ah. Adduunka waa wax xoog badan oo dastuurka ilaalisa, oo dowladda dadka ka ilaalisa, oo dowladda markii ay saxan tahay dadka u abaabusho oo iyadu garab istaagta, oo qadiyaadka taagan maxaa la yiraahdaa maaragtay dowladda ku garab istaagta dadkana ka ilaalisa. Waddankeenna Soomaaliya hay-adihii aan dowliga ahayn oo cuntooyinka qaybinaya ama MCA-yada maamulaya baa yaa u ah bulsho rayid, loo yaqaanaa bulsho rayid. Taasina sax maaha. Bulsho rayid waa dadkoo dhan weeye, ururada bulshada oo dhan weeye, culimada ka mid a, waxaa ka mid a odayaasha dhaqanka ka mid a, waxaa ka mid a dhakhaatiirta ka mid a, yacni professionalistka oo dhan baa ka mid a bulsho rayid. Ciddii aan dowlad u shaqeyno, marka xafiis dowla aan hayno dhan baa la yidhahdaa. Marka kaalintooda inay qaataan waxaa ka horreysa horta inay is aqoonsadaan oo ay maaragtay aysan la kala safan siyaasadaha. Hadduu ilaahay maayo la isku hayo ama gobol uu ku haysto dowlad federaal ama laba federaal ay isku haystaan ama laba gobol ay isku haystaan inaynan la kala safan. Markii dadku qofku u muuqdo inuu dhexdhexaad yahay oo markaana dan la yaqaan uu ka shaqeynayo oo caam ah, markaas unbaa la dhihi karaa maaragtay awoodaha jirana ay ka baqayaan, iyaguna ay isla soconayaan oo si kalsooni leh dadka indhahoodana ay wax weyn oo maangal ah uga noqonayaan. Marka waxyaabaha maqan bay ka mid tahay doorka ururada bulshada oo Soomaaliya ka maqan, doorka saxaafadda, waxyaabaha Soomaaliya ka maqan buu ka mid yahay oo maxaa la yiraahdaa saxaafaddu oo ololeynaysa maaragtay shuruucda inaan la jabinin, oo ololeynaysa daryeelka bulshada, diidan maxaa la yiraahdaa musuqmaasuq oo dhan, yacni maaragtayna hadda iyaduna ma muuqato. Musuqmaasuq hebelna waa la diidan yahay, musuqmaasuq hebelna waxaa la fiirinayaa dhinaca kale. Marka way jirtaa, marka waxyaabahaas maqan oo dalkeena ka maqan oo runtii ah waxyaabaha sababaha uu meesha u yaallo way bulshada rayidka ka mid tahay. Bulshada rayidka ah inay siyaasadda ku milmaan maaha, inay siyaasiga ka ilaaliyaan way shacabka, dadka la doortay ama si siyaabaha ka mid a ku yimi markaa talahaya inay hadduu ilaahay idmaayo waxa weeye ay ku ilaaliyaan ballankii ay bulshada la galeen, social contract waxa la yidhahda, inay ku ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan kuwaas inay isku dayaan inay yacni suudoono yeelayaal noqdaan, inay ka ilaaliyaan weeye. Marka sababta bulshada rayidka ah siyaasadda ugu diideysa inay siyaasiyiinta challenge gareeyaanna waa sida aan soo sheegay, oo bulsho rayid ah oo xoog leh oo abaabulan oo aan iyadu ajande gooni ah lahayn ama siyaasiyiin gooni ah ku xirnayn oo heer Soomaaliyeed oo isla taagan ma jirto. Taasaa keenaysa marka inay doorkoodii uu ka daciifo sidii uu noqon kari lahaa. Abaarahani hadda adduunkii baa qaylinaya, Soomaaliya meel laga guuri doona u egtahay bay qaar leeyihiin, saadaasha cimilada ma fiicna, laakiin nasiib darro dowladdeeni uma soo jeedo. Maxaa la yiraahdaa, waxaa la isla wada arkayay shalay madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadlayay oo hal marna aan abaarta soo qaadin baa la isla wada arkay.
marka waxa la dhigi karaa uma jeedno waxaan doorashooyinka ahayn hadda uma jeedno inkastoo madaxweynaha doorashooyinkan uu soo qaadin maxaa la yiraahdaa maaragtay lafteeda oo laga yaabo inuu maaragtay arrinta ciidanka keliya maaragtay abaaray ayada lafteeda su-aalo ay ka iman karaan si kastaba ha noqoto abaaraha waa wax hor taagan oo waxyaabaha khasab ka dhigaya inaan doorashada degdeg uga soo farxalnay si aan danaheen ugu soo jeesano oo abaaraha wax uga qabanno oo cudurka wax uga qabanno oo wadajirka bulshada wax uga qabanno weeye laakiin abaartu midna si weysa ma aha nin maalin dhaweyd igala soo hadlay meel ka mid ah gobollada soomaaliya oo saaxiib ahayn wuxuu yidhi weligay gaajo intaan la eg intaan noolaa ma arag ninkaa isagii weligii soomaaliya kama tegin marka abaaraha ilaa xadkaasay marayaan meelaha qaar maamul xuma u dheer oo maxaa la yidhaahdaa yaa la socota marka waxaan rajaynaynaa in lagu baraarugi doono markii middan laga soo jeesto si degdeg ah ilaa idankiis in abaaraha lagu baraarugi doono laakiin aada bay u daran yihiin abaaraha wallaahi aniga dhinacaan ka taagnahay inuusan soo hadal qaadin unbaa yaa la fasiran karaa ma ahae sababtaan usoo hadal qaadin dee maaragtay lama garan karo yacni thought processka yacni maaragtay dhaqaaqa fikirka oo maxaan ku irahdaa hanaan fikireedka ku soo dhammaaday inaan arrin intaa la eg oo dadkii baabi'inaysa laga hadlin ma la sharxi karo qof bannaanka ka joogo calal aqal anigoo kale ma sharxi karo laakiin waxay muujinaysaa in maaragtay waxaan out of touch la yidhaahdo dadkii inaan lala xanuunsanayn oon lala damqayn xaaladooda inaysan si dhaba u olin deskiga madaxweynaha maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha jira in ka mid ah oo gaar loo meehaahay keliya in maaragtay madaxweynaha focuskiisa lagu aadinayo unbay u ekaan kartaa waxaan rajaynayaa oo haddaba fursadaan uga faa'iidaysanayaa weli ma dhammaan in maxaa madaxda oo dhan ay ka hadlaan oo madaxweynuhu ugu weyn yahay inay abaaraha ka hadlaan oo ay wax ku bixiyaan oo ay dadka u horkacaan oo ay u abaabulaan yacni deeqo oo ay meelaha qaar canshuuraha ka daayaan iyo maxaan ku irahdaa mashaakilaadka yaalla oo ay u danqadaan maxaa la yidhahdaa dadkooda abaaraha ay waxyeeleeyeen hadda lafteeda fursad tagtay maaha waa laga faa'iidaysan karaa laakiin sida ay ku timid inaanu ka hadlin dad yar unbaa sharxi kara way suurageli weyday in inta doorashada gacan lagu qabto gacanta kalena lagu abaarihii lagu daryeelo waa wax badan baa la isku dayay ra-iisul wasaaraha iyo waa isku dayeen aniga waxaan ku jiray guddi heer qaran ah waxwaa dadku waxway bibixiyeen laakiin dareenka dadka si buuxda waa loogu jeedin waayay abaaraha waxaa lagu jeedaa doorashooyinka marka waxaan leeyahay doorashooyinka degdeg ha loo dhameeyo si abaaraha loogu soo jeesto yaa aniga sida iila sahlan waa sidaas inta hadda abaaraha ka shaqeynaysa ha ka shaqeyso ilaahayna khayr ha siiyo maaragtay ajirna ha ka siiyo guulna inay ka gaaraan baan u rajaynaynaa inta la sii tacaalaysa laakiin kuwa kusii jeeda si aan doorashada inay kuwa kusii jeeda siyaasadda keliya iyo doorashada keliya si aan ahayn inay doorashadu dhammaato oo madax cusubi soo baxdo si aan ahayn maxaa la yidhaahdaa oo ay ugu soo jeedsan karaan abaaraha iima muuqato marka doorashadana degdeg in loo dhammeeyo inta abaaraha hadda ku jeedana ay sii laba jibaaraan hadduu ilaahay idmaayo dadaalkooda doorashada markii ay sidaa u dhammaatana in maaragtay loo wada jeediyo dareenkii iyo dadaalkii ummadda oo dhan in dhinacaas loo jeediyo ayaan anigu arkayaa inay tahay sida ugu sawaabsan.